بالبلانشي ميديا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد. وحبر ما مش كوسو بيرس وقانتي سفاق وصلك مستر هيلو إن هيلو حنو كوري سننا وان ما انت عان تعليستيين ويديو ويدي كأتصدو ما صيرو للها تعالي تعنوه ذاك مستر هيلو ينوسو قبنية وحان ذلك يمقل هبون لقاها عود بيوكلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن تين ارتوي السلام يا داود يا شباب كستاتو كان تعال كان شارك لواتي سافر بلان ان بري هو روح ان شاء الله هلا بينو شي ميكس ها تمنى ان راسك بحساب وحسكي بنين حق هذا يرتي حق نمو يحق عليه ها غير متخاف ها مال دويت با واحد عي اس تي ابارت اي بري دويتين قبلني ها يا سلام تقول تلبدين ناس سافر فدي مال ولبا هبين ولبا تي في سافر دي واحد ما ويدين ما هرتا مرقوله برواقه دوغه اللي ويي كودي ولا يافتي هبي ولا شغل لو سر علني اه واحد ودي هبي ولا فدن هبي ولا بين فدني مو سبتي فدن تبعنا دوغ ما سان شارك وحي هي حبلها بينته لو شهد رغ دي بدنا حبلها بين بو شغامك ها تبعنا ان تن شارك وحي اوغادين ان بين لو شي كارين ها ها وي كو جوقتا اي ماركت غولغا سو غشوا halka seexanaysay bay ogtahay waxaad ku quraacanaysay bay ogtahay habeenkiina habeen roodi cuntay bay ogtahay Soomaalintii waxa ku qadadeena seexni afar ku wadaagtaan ayay ogtahay marka gabeentii waxaan ku wadi nooc way tirnaysaa deen walaal inta suuleeyay iyo soo yeeyay ha ya hawada jacayl wala saata dadna waa inaan yeyna wada sheekaysanayaa jacaylkeena inagu isku soo diwaanay waxa halkan kuma dhicin waa iska ha ha warri ku jeermad ma waxa ay u tiriyo ya waxay tiri marka jacayl jaarimo wadaaga weli ma iska soo horjeeda daaqada iska soo jaleeca hadana aan isu jawaabin jabki weeyana duu ana jira sanadada hadaan hay geesi jiray reerkan aanu jaarkanahay mar hore aan ka jirbixi lahaa jihad kale maal falanay albaabkan jabin lahaa jamiile irdaarada jikada ugu tagi lahaa qofkii juuqii lahaa afkan ka jabin lahaa inta soo jiitay qolkii kala jooran lahaa buu qofkii juuqii lahaa afkan ka jabin lahaa wax jaad bacaad oo jeerkay ku qaaray ban jimlada ugu dhiibila indoraysi ah indoraahi haday keenta jikaayro jiro jiro wiilowdan inta ku joogtoogsan madax ka taxay islaami ah ku tuballa laakiin ku kulifsay ah lawa taro qoriga baysa inta ku joogtoogsan madax ka taxay isla tanan caga dhigan laha jooga oo gacanaan lahaa buu ee hada jimtaan ragow gabadha jaartii oo aan jaariyada ahayn way jeestees badan tii jariyaan idin karin inaan jagalahayn oo kale ku jirtay markii hore inuu aaba jeeblay yahay oo jarmaadax miyey ogtay inuu hooyo jiilay tahay jiqiiqa kashay ogtay walaal inuu chaadka iyo jabiska iyo biyey ogtay inaad adna jaahil tahay oo jaamacad digan bay ogtay oo halkaas ka soo jeeftay yaa ay ku gudbay ah inaan jarmalka iyo yurub la idin jirin bay ogtay xagaana wax ka soo dhacay xagaana wax ka soo dhacay labisha day mar qoro wax ka soo dhacay yaa ina jarmalka iyo yurub la idin jirin bay ogtay inaydan leedka jirna mobile china iyo toosha jiitay idin bay ogtay la ila aabinkii iga daara bulif iyo mark walaal dib aanay halka ku galayndi ha aniga ku galay ila xuyna la fiil dooriya ha ha inaad ka jirra aliye james lahayn bay ogtay allah daas tee mahar yaa waxa xiska staa soo boqotay wax xidhato ma inay asan labada faktor kala maays ha en arhaja mari ha ila ka jirra aliye james ha james lahayn bay ogtay ee idan jinga gooy ujeef roodi u cuntay ogtay jabkaaga wadoogtay di intay ka tiray leegay yaa waxa ma saayir waxa ma saaso qobana een had ku dartaa new hees yaro kulli aan waan jecelahay oo tiraahda saaxiib aniga ku jecel sax maxay ahayd wax noocaas waad bedeshay bil bedelkeedii iyada ku darto ee testa no wada bartay waxa socotay dawahay saaranta laakiin intay ka bedelay buu ka warnayaa satawi saahib aniga ku naxwi waxa kugu nacay wixii xun ayaa jacashay sidii lax lax aadi ha dulko abaar weyn ku tiiri qax dadkuna haralayeen kax anigu dalxiis ku maracay tag eros ya kuna koroski inta sayd mar inshaallah wabdilay wabdilay inshaallah damaan daawadayaasheeda qaaliga ee sharafta naga mudan ee ciisaha naga mudan halka waxaan leenahay daawasho wanaagsan waa barnaamij cusub oo aan soo wadno oo aan idinku tala galay hordhiciisi weeye isagoo taarabuun leh
oo waxa qurux tala lagu qabto oo sheekooyina oo dadka laga qosnayo comedy ayaa daawan doontaan barnaamijkan waa insha Allah wadi socon doona kulba talaabo qaadi doona in dewa iska garanaysaa oo kulli in hawlu way iska badayeen marka wax la sameynayo ama wax la matelayo barnaamij cusub la dhalinayo qalab uu baahay wax kastuu baahayay hawlu fara badan uu baahayay intaas oo anagu nagu dhex wareegto oo de aanan macnaheey meel kale aanan ka garabsano anagu uun waxan gudahayaga ka sameyno ama saarsarna inuu ay tahay in marka barnaamijkan uu soo gaari doona insha Allah isagoo in tafadlan waxa kale oo idin soo socota koox si wada jira bulshada meel kasta joogta inay si gaar ah ula hadli doonto oo codsi kooxdu leedahay ay bulshada iyo taageerayaasha meel walba ku dhaqan si ahaan qurba joogta ay codsi u soo gudbi doonto anagoo doonana howlahayga inaanu ballaadhino marka codsigaas sare weyn oo dambeynaya insha Allah uu soo socdaa oo dhawaan buu idin soo gaari doonaa waxaan ku rajo qabaa dadkayga aan aadka u jeclayn si aan uga jawaabi doono codsigayga aan soo gudbisano anagana aadkana u jecel waxaan markaa idin leeyahay meel kastoo joogtaanba ii raaxaysta ii noolaada ii farxa mar walba stress dareemina adduunyadu waa laba cisho waa maalinta dhalatay maalinta dhimanayso inta u dhaxayso dhufla lagu noolaadano rasmada lasma dhigo marka dadkayga waxaan jecelahay horta adduunyada qof yaab mar walba arkaysaa wax ka yaabiya waxa fiican laakiin inaad yeelato ciidamo yaabka la dagaalama ay naftaadu yeelato qofku hadduu fikray imika reer yar way fikray waxay sameeyeen gantaalo riday baabuur diyaaradaha wada maraya in aalada aynu soo gacmaha ugu hayno adigu ma waxa sameyn kari weyday naftaada wax kala dagaalama carada qof walba uu sameyn karaa laakiinse waxaan jecelahay dadkaygu inay farxsanaadaan meel kasto aad joogtaan buan idin ducaynayaa farxad igu noolaadan ilaahay wax allaale wixii xun ee aan dadka u fiicnayn ee dalka u fiicnayn ee dhaqankeenna ku fiicnayna bil asxaana qofka soomaaliga ayuu inoo samayn ha iska ilaaliyo anagu waxaan ku dadaalaynaa riwaayado fara badan oo wacyigelina inaanu soo sameyno iminka waxa fooda idinku soo haysa riwaayad qiso asmacooday la yidhaahdo oo iminka soo baxday riwaayad aanu ka matelayno ayaa waabinu mataleyade soo gelintii uba hadhay marka qisada siday u dhacday kolley anagu unu jirayn laakiinse in macnihii laga digtoonaado oo ragga ay ku dhuumanaya dharka dumarka ayaanu soo wadnaa waa xaraabo badan insha Allah waa arki doontaan iyadana waxaan idin leenahay annagii heelo isku dhan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bell Bell Archie Media.